madaxweyne rajab dayb urdogan ayaa ku guuleystay doorashada turkiga isagoo helay kontono laba dhibic afary toban boqolkiiba codadkii la dhiibtay maalintii shalay wuxuuna ka guuleystay -so kamal oo ahaa musharaxa isbahaysiga mucaaradka kaasoo helay boqolkiiba afartanotodobadhibic siekhudbaduu ka jeediyey istanbul ayuu madaxweyne erdogan ku sheegay in muwaadiniinta turkiga ee sideetanishanta milyan ah ay yihiin kuwa ku guulaystay doorashadii qaran ee lasoo gebagabeeyey ma jirto cid maanta khasaartay dhammaan siddeetan iyo shanta milyan ee turkida ah ayaa ku guulaysatay hadda waa waktigii aan ku midoobi lahayn himilooyinka qarankeena iyo riyooyinkiisa ayuu yidhi ordogan in ka badan lixdan iyo afar dhibic hal milyan oo qof ayaana loo diiwaangeliyey in ay codeeyaan oo ay ku jiraan inka badan hal dhibic sagaashan i laba milyan oo horey codadkooda ka dhiibtay goobaha codbixinta ee dibadda ku dhawaad boqol sagaashan i laba kun oo sanaadiiqda codbixinta ah ayaa loo diyaariyey codbixiyaasha turkiga oo dhan afarii tobankii may ma jirin musharax ku guulaystay konton boqolkiiba ee loo baahnaa wareegii koowaad taasi oo keentay in laisla aado wareegii labaad siddeed iy labaatanka mey ordogan ayaana helay wareegga koowaad afartan iyo sagaaldhibic konton iyo laba boqolkiiba xisbiga a k barti ee uu hogaamiyo ordogan ayaa ku guulaystay aqlabiyadda baarlamaanka turkiga oo lix boqol oo kursi ka kooban ordogan ayaana labaatan sano soo hogaaminayay turkiga iyadoo hadda markii saddexaad uu madaxweyne ka noqday guushiisa waxay dharbaxo ku noqotay mucaaradka iyo dalalka reer galbeedka taageerayaasha ordogan ayaa isugu soo baxay xarunta madaxtooyada waxaana ay u dabaaldegeen guusha doorashada iyagoo ku dhawaaqay hees loo qoray madaxweynaha ordogan ayaa sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ee mudnaanta uu siin doono ay kamid tahay la dagaalanka sicir bararka iyo dibu dhiska goobihii ku burburay dhul gariirkii lixdii febrwari oo galaaftay nolosha inka badan konton kun oo qof madaxda caalamka oo ay Qadar, libya, hangri, iran, iya iya ka mid yihiin kuwa ruushka qatar liibiya aljeria hungari iiran falastiin iyo soomaaliya ayaa hambalyo u diray madaxweyne ordogan oo markii saddexaad loo doortay xilka ugu sareeya turkiga madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in turkigu uu yahay saaxiib iyo xulufo la isku haleen karo oo soomaaliya leedahay iyadoo uu qeyb ka qaadanayo dibu dhiska ciidanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka dadka soomaalida ayaa si dhow ula socday doorashada turkiga oo indhaha ay ku hayeen iyaga oo taageerayay erdogan oo ah hogaamiyo u furay albaabada dalkiisa islamarkaana u fidiyey gacan walaalnimo xilli ay u baahnaayeen turkiga ayaa labada kun toddobay tobankii saldhigi ugu weyn ee uu afrika ka furtay muqdisho halkaasi oo si, si joogto ah loogu tababaro askarta gorgor iyo haramcad oo ka tirsan ciidanka qaranka soomaaliya kuwaasi oo ka dhex muuqda dagaalka ka dhanka al-shabaab xiriirka soomaaliya iyo turkiga ayaa bilowday sannadii labada kunkobiyo tobankii markii erdogan isagoo ra-iisul wasaare ah uu yimid muqdisho si uu indhaha beesha caalamka ugu leexiyo macluusha xilligaasi jirtay oo rubac milyan qof ay ku dhinteen erdogan oo lixdaniyo sagaal jir ah ayaa sidoo kaleeto isagoo madaxweyne ah yimid muqdisho juun abadii kun ixi tobankii xilligaasi oo xariga ka jaray safaaradda cusub ee turkiga waxa uuna heshiisiyo dhanka tababarka booliiska waxbarashada iyo tamarta la galay xasan sheekh maxamuud oo xilligaasi ahaa madaxweynaha soomaaliya cashirka laga bartay guulaha is-dabajooga ah iyo jacaylka shacabka turkiga u hayaan ordogan ayaa ah in uu fuliyey ballanqaadyadii uu kusoo galay ololaha doorashada isagoo casriyeeyey turkiga oo hadda kamid ah wadamada ugu awoodda badan dhinaca dhaqaalaha iyo milatariga caalamka dalalka muslimka ah oo soomaaliya ay ka mid tahay ayaa aada u danaynayay in urdogan xukunka uu sii joogo maadaama uu yahay hogaamiye ku ad adag diinta difaaca muslimiinta lagu dhibaateeyo daafaha caalamka sidoo kalena aan la gamban afkaartiisa iyo ka hadalka siyaasadaha guracan ee dalalka reer galbeedka guusha erdogan waxa ay ka farxisay dunida muslimka ah waxayna ka nixisay maraykanka iyo xulufadiisa oo aada u dareynayay in looga adkaado doorashada turkiga iyagoo taageerayay kamaal oo shiico ah kaasi oo dhowr mar tartanka looga adkaaday nifsi xuseen cabdishabeel t v muqdisho